ahmiyad jiraal ka amiyad ka wa tamarna miyad ka rooyda inaad wax ruugti aday goomiyo ku dhibaya maawadu wiili afkooda ka tira qosolkii aan faaciigina ma kala baadeen ilka bardaatiyo kuwa nabarayeeshiyo kuwa kala sarreeyaba orodo la gaaray alfuraad dhan taalkeenay doctor aqoon loo ciladooda garanayaa bartani kuugu sugan adeegyadaad ka helisa alfuraad dhan taalkeenayna waxaa ka mid ah buuxinta ilka ilka xidhiska ilka toosinta iyo sidoo kale ilka nadiifinta haddaba qaybta kowaad waxay ku taalaa amaba taasirta dheer ee kasoo horjeeda masaajidka badhaabadha qaybta labaadna waxay ku taalaa briishka xarwood haddaba horo gaadho hagaajisa ilkaha kana maqnaan alfuraad dhan taalkeenig buro wixii faahfaahina dheeraadan kale lambarada kaaga muuqda shaashadda hortaada.